السلام عليكم walaalyaal meel kasta joogtiin waan salaame caafimaad bash iyo barwaaqo maanta videogan soo dhigayo waxa weeyaan bariis iyo hilib Somali sauce maraqna waan karin doonaa casuumad style insha Allah waxaan rajaynayaa videoguna cajibiso daawasho wacan وكان وأنا توصيا وحن كريه انت إلوبين فيديو قادني عجبسي لايك ايجا إلوبين فضلا سبسكرايب كنا كصوبيرة channel كا رمضان كيف سولو وحن بلاويا انتاني دوبو فيديو يالبضان عنطا كاريس وكان بريسكي سيدان بو صباحي بصل بان شيلي وحكستي شكلي نوان وحيي آد كل الهين صلاة ديرنا وحيي يو وكان مرقينا waxaan horta ugu bilaabanaa hilibku waa ka waqti badan u qaata alxamdulillah waxaan haystaa instant pot oo 5 marar igu karinaya sub macaan spices ka dhan waa ka xaga austan soo dhigay insha Allah waxa weeyaan qarfo kamsaro huruud sanjabiil bisbaas milix فلفل waxaad doontiin baa marin kartiin toonna waan ku biirin doonaa but saama horta u marshaa hilibka habeenkii waa sii marin kartiin oo glaasirka ku xirin kartiin way sii macaanaan laakiin anu imiko maan sameynayaa kolkolna badankuwan waxaan arkaa dadku waxayaan umtoon milix iyo filfil iyo saliid badan uma dhex dhigaan glaasirka ku xirayaan subaxda kale udgoonka maasha Allah أنا وكان هليلي وايس وطنطي سدا موجودة سو هيلي بكي وكاس حاجة نوحوين garlic powder وطنطي powder سو لبضر دم بصابة ومرني وكان instant pot كيجي سليد يرمى مرنيا instant pot كحو في عين هرهرو هيلي كرنيا ما عمتها كستبا هرهرو كريا pressure كريا أدا instant pot هاي سنة دي وحين لها هيلي بكارت في حين لها مركانا ومرين لها spices كا مركو كرسمو ساعد بملا في حين لها مركانا oven كان قليل لها أما صدنا وحين كرتين أو oven كوا قليل كرتين 35 minutes بنصا وحريا on high pressure انتو كاي كرسمانيو وحان بلعبنا بريسكو وفدودي هاي because I need to say بريسكو وان رضيا بيان كو رضيا او صدنا مرير مكا بريسكو هرو كو كرسمانيو سو قرح بدن بكو صباحي spices كوردن وعرقتين وان كو داري high heat نوان كو كرشا because waxaan doonaa inta spice and flavor cardamom horo igu soo baxo udgoon kan doonaya waa kan imika basasha iyo toontii ma yar shiilaya waa kan bariiskiina waan ku beerinayaa bariisku saanigeeri waan radiyay head horo igu karsman malaha 15 minute boo diyaar weeyaan bariisku saaba u laaqay in yar baa shiili marka biyo ka baabao waxaa ku beerin biyo imika adaa bariiska kolleyba qof kasta suuba u kariyaa ana waxaan kolkol ku daraa fuuqa hilibka laakiin miga hilibkayga ma fiixin waxaan ku daraa imika fuuqii digaagadan soo iibsaday in badan biyo badan laguma daro in yaroo saas dushiisa mal laga qabeeyaa bariiska saas adaa biyo ka barisid wuxuu noqon wuxuu soo bixayso biyo adaa ka yaraysin adeeg buu kugu soo bixayso saaba u bixay markuu biyo ka yar baabao medium baan ka dhigaa waa ka imika medium baan ka dhigaa waxaan imika low baan ka dhigay liinna waa ka liindhanaan waan ku tuujinayaa very easy videoyaal kale daf way jiraan channelkayga anoo cuntada karinaya waa daawan kartiin kuwaas imika kolley waa casuumad weeyaan bariiskayga coloring baan marinayaa kauma haystaa coloring waa nacaa because healthy maaha but maanta waa exceptional day maanta colorka waa lagu darayaa bariiska sidaas dhan uma soo marin adaa haysatiin akhtar coloring colorka adaa ku biirisin qurux buu ku soo bix bariisku imika waa ka bariiskaygu uba dhamaaday imika waxaan karinayaa maraqi
so waxaan ku bilaabay horta hilibkayga yar shiili hilibka markaan shiilo horta biyo ka tago baadana saliid yar ku sii yar biirin markaa baan ku daraya all the spices so spicesku badanku waa isku mid waxa weeyaan qolfihii kamsaro seed huruud toon filfil milix waxa doonto waa ku dari kartaa the more the better so waa kaas hilibkayga sidaa baa u shiilay kuma raajinay because suqaarka markaa saa ugu shiilisid suqaarka markaa in badan karisid ingeeg wuxuu kaa noqdaa adeega u nacayay soo hore umaan kariyey basasheedana waatan nima tusin markaan sii diyaarinayo hortaan markaan casuumad karinay waxaan jecel yahay intaan basasheedii wax kasta sii googoosto so waxaan oo dhan waan sii diyaarsaday ahayd oo dhan baan dhigay ahayd iminka bas baan isku dardarayaa isku geenayaa so waa kaas iminka tamad qasaacayga baan ku darayaa iyo secretkayga anigu cuntada badanka waxaan ku kariyaa fuuq so digaagada fuuqiisa ama waxaan ku kariyaa hilibka fuuqiisa haddaan heli karo biyaha waan ka yarayaa because dhadhanka haddii kale ka tegaya so waa kan vegetable frozenna waan ku daray so kana dhan baan dhigayaa high heat baan yar ku yar karin intuu yar faxo markaana medium baan ku deyni adu malaha 30 minute buu iska karsamaneysnaa so waa kaas bariiskayga waa diyaar hilibkayga wuu karsmanayaa sooskayga waa diyaar iminka waxaa la waxaanayaa shigniga waxaa u baahan tihiin maxaa la yidhahdaa tamarind paste maxaa la yidhahdaa Somali magacii bay ka haloobay laakiin waxoo dhan ba oostaan iisoo dhigi so intaa markaa isku laaqdiin haddaad doontiin kuleelka hadday jeceshihiin bisbaas waa ku biirin kartiin ama waxaa u biirin kartiin jalapenoga so waa kaas mushigniga ku soo baxay very easy iminkana bas waxaan shiilayaa basasha kolleyba mooyaan anaga horta reer Djibouti basal waan u shiilnaa bariiskeena kolleyba reer Soomaaliya oo iminku waa samaysiin badanka markaa casuumad la waxaanay umaan basasha shiilnaa so waa kaas basasha sidan madow markay ugu soo baxdo basasha nigma guban cabsoonina san baa loo baahan yahay saabaa dhan u dhigi iminkana waa kan bariiskayga waan sharaxayaa so hilibkayga waan sidaa u dul dhigayaa hilibkaygu ii soo baxay isagoo murmuura macaan u kala daadanayaa maasha allah iminkaba dharariga daadanaya inta ka sheekeynayo waa kaas basashii baan dul dhigay raisinsna waan dul dhigay biyo yar ku radiyey sidaas baan u sharaxi kamsarana waa u googoon kartiin oo dusha waa u dul dhigi kartiin iga dhammaaday ahayd iminkana waa kan wax kasta miiska la dhigayaa so san bay igu soo baxay tijaabiya rabadaankii baa soo dhow kolleyba cunto lagma bixi doono insha allah markaad tijaabisiin instagramkayga ku taagaraya igu salaama waana salaamay maca salaama